kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu danbeeyey ee caalamka aad ka daawataan alool media tv qodobadan maanta inay haynaana waxa ugu waaweyn dagaal xoogan oo markala ka dhaxqarxay wadamada azerbaijan iyo armenia goobo cusub ayaa la kala qabsaday khasaaruhuna xisaab leh xoogihii ugu danbeeyey ee dagaalkaas ayaa barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa mareykanka oo qorsheynaya in uu dagaal military ku qaado dalka eeraan ka hor doorashada trump warshaha uu maangan yahay ayaan inii soo gudbin doonaa isna iyo imaaraadka carabta oo markii ugu horeysay doonaya in ay dayax safar ku tagaan qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan waa 29ka sebtembar sanadkuna waa 2020 uu diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal alool media tv had iyo jeer waxay u taagan tahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii caalamka gaar ahaana diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda oo maalinba maalmaha ka dambeeya xasaasisii noqonaya haddii ay tahay markii kugu horreysay aad na soo booqato waxaan kaa codsanaynaa inaad falogureyso boggan si aad u noqotay daawadaha koowaad ee barnaamijyadayada sidoo kalena nagala qayb qaado faafinta barnaamijkan kuna sii shirgaray ebelaha bulshada kulanti wacan mar kale daawadayaal aynu ku bilownay dagaalo toosa oo xoogan una dhexeeya ciidamada azerbaijan iyo armenia ayaa ka soconaya gobolka laahaystay ee dhogor karabakh maalintii saddexaad ayayna dagaaladaasi galeen ciidamada azerbaijan ayaa lagu soo warramayaa in ay gaareen guulo dhowr ah iyagoo qabsaday goobo ka mid ah gobolkan ay haysato armenia militariga azerbaijan ayaa sheegay in ay laayeen boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada xoogga ku haysta gobolka nagor karabakh ee armenia iyagoo adeegsanaya hub kala duwan sida daroonka diyaaradaha gantaalo iyo madaafiicda goobta ee culus oo ay ugu awood sheegteen ciidamada armenia dagaalkii shalayto iyo keemaanta ciidamada azerbaijan ayaa sheegay in dagaaladii labadii maalmood ee iyaga kaga dhinteen 18 qofood oo caruur ku jirto balse ay waxyeelada armenia ay gaarayso boqolaal sida ay hadalka u dhigeen hoggaamiyaha armeniyaanka ee xukuma gobolka nagor karabakh ayaa horay u qirtay in magaalooyin cusub laga qabsaday azerbaijan ayaa iyaduna sheegtay inay qabsadeen 7 magaalo oo ay horay u haysatay armenia ayna baabiyeen ilaa 10 hanaan oo ah goobaha difaaca cirka ugu yaraana 20 taangi oo ay leeyihiin ciidamada armenia ay ciidda ku dareen azerbaijan ayaa sidoo kale horay u qabsatay buur uu saarnaa taliska isgaarsiineed ee isku xira karabakh iyo caasimada yerevan ee dalkaasi armenia dalalka caalamka ee reer yurub iyo reer galbeedka ayaa ku baaqaya in xiisadda la qaboojiyo sidoo kale dalka turkiga oo taageero siiya azerbaijan ayaa lagu soo warramayaa in diyaaradiisa dagaalka ee bayraqdaar ay galeen hawada dalka armenia iyagoo sidoo kalena kaamirooyin iyo muuqaalo ka duubay dagaalada tooska ee u dhexeeya labada dhinac armenia ayaa ku eedeysay turkigu inay madaafiic hub iyo rasaasba ay ka dejiyeen dalka azerbaijan iyagoo ku soo taageeraya in ay dagaalka kaga gacan sarreeyaan armenia turkiga ayaa la ogsoon yahay inuu taageero buuxda uu siiyo dalka azerbaijan isagoo oo u arka in laga gardaran yahay halka armenia ay taageeraan dalalka mareykanka iyo rashiya iyo sidoo kale inta badan wadamada reer yurub maadaama dalka armenia uu yahay dal kristan ah hase ahaatee qaramada midoobay waxay u aqoonsan tahay gobolkan uu khilaafku ka taagan yahay ee gacanta ku haysa armenia inuu yahay gobol ka tirsan dalka azerbaijan balse ay xoog ku qabsatay 1990-kii armenia iyagoo gacan ka heliya qowmiyadda kristanka ah ee armeniyaanka ka soo jeeda ee gobolkan degta waa hagaag daawadayaal warbaahinada rotaris iyo plompeg ayaa qoray in maraykanku qorsheynayo in uu shaqaalihiisa kala baxo dalka ciraaq taasoo u muuqato inuu isu diyaarinayo dagaal ka dhan ah waddanka Iran dalka Ciraaq ayaa walaac weyn ka qaba haddii Mareykanku qaado tallaabadan oo uu xiro safaaradiisa magaalada Baqdaad taasoo Ciraaq ka dhigi karta garoon uu ka dhaco dagaal oo lagu qaado dalka Iran ayna jaar yihiin dalkaasi bulsho ahaana ay si weyn isugu xiran yihiin labada waddan ee Ciraaq iyo Iran Mareykanka ayaa ciidan gaar iyo 5,000 oo askari ka joogan dalka Ciraaq sidoo kale shaqaalaha safaaraddaas ayaa tiradooda la shaacin balse waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 800 oo qof oo Mareykan oo ka shaqeeya safaaraddaasi xiisadda Mareykanka iyo Iran ayaa soo martay marxalado kala duwan balse hadda waxay taagan tahay halkii ugu xumayd kadib markii uu Mareykanku horay u dilay taliyihii ciidamada Iran ee Qaasim Suleymani oo ahaa nin aad uga awood badnaa dhanka Iran kuna dhawaa hoggaamiyaha dalkaasi sidoo kale Iran ayaa iyaduna duqeysay goobo dagaal oo Mareykanku ku lahaa dalka Ciraaq waxaa kale oo bishan horaanteedii soo baxday in Iran qorsheynaysay in ay dilaan safiirka Mareykanka ee Koonfur Afrika
kaas oo Mareykanku sheegay inay uga argudi lahaayeen taliyahoodii hore looga dilay Iran ee Qasim Suleymani. Safiir kaas oo ah qof haween ah ayaa hoggaamiyaha waddanka Iran Hassan Rouhani sheegay in aysan macquul ahayn in ay geesigoodii ugu argudaan qof dumar ah oo Mareykan ah. Mareykanka ayaa isaguna toddobaadyadii la soo dhaafay cunuqabateyn uu kaliye qorsheysay waxa uu ku soo ragay dalka Iran. Azaatay dowladihii kale ee hore cunuqabateynta u saaray sida midowga Yurub iyo kuwii talada wax ku lahaa ee Raashiya iyo Shiina ayaa iyagu markaan ku gacan sayray cunuqabateynta cusub ee uu soo ragay Mareykanku, waxayna gebi ahaanba iska diideen in ay qayb ka noqdaan cunuqabateynta uu jeebkiisa kala yimid Trump ayna ka baxan heshiiskii ay Iran la gashay quwadaha waaweyn. Wargeys ka soo baxa dalka Iraq ayaa qoray in xogayaha Mareykanku uu sheegay inuu ku dilo jiro inay xiraan safaaradda caasimadda Iraq ee Baqdaad, taasoo ay u turjunteen in Mareykanku damacsan yahay in uu weeraro Iran toddobaad ka hor doorashada Mareykanka si uu qayb uga qaato in uu guuleysto madaxweynaha Mareykanka haddii dagaal lagu qaado dalkaasi Iran. Mareykanka ayaa had iyo jeer aan jeclayn in ay beddelaan madaxweynahooda waqti ay ku guda jiraan colaado iyo dagaalo. Taas ayaa wargeysku sheegay in madaxweyne Trump uu ku rajo weyn yahay in haddii uu weeraro dalka Iran ay macquul tahay in uu mar kale madaxweyne ka noqdo dalka Iran. Horeyna waxa uu Trump u sheegay inuusan si nabad ah ku wareejin doonin haddii looga guuleysto xilka madaxtinimada ee Mareykanka, taas oo muujinaysa in Trump uusan meel looga socon aqalka cad uuna u samayn karo wax kasta haddii ay tahay dal la burburiyo iyo naf la gooyaba in uu sii joogo aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Wahagaag daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta ahna madaxweyne ku xigeenka Amiir Sheikh Maxamed bin Rashid ayaa sheegay in waddankiisu hiigsanayo in ay dayax gacmeed u diraan dayaxa sanadda 2024-ka. Haddii ay u suurto gasho, waxa ay Dubay noqonaysaa dalkii afraad ee dayaxa gaadha kadib Mareykanka, midowgii Soofiyeed iyo waddanka Shiinaha. Indiya, Israa'iil iyo Jabaan ayaa iyaguna isku dayay balse aan ku guuleysan inay hirgeliyaan himiladooda dayax gaarista ahayd. Waxa Amiirku sheegay in gabi ahaanba dayax gacmeedkan lagu farsamayn doono gudaha dalkiisa, ayna samayn doonaan dad u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa duulahan loo bixin doonaa Rashiid, oo ah boqorka hore ee dalkaasi Imaaraadka. Hore waxa Imaaraadku bishii Julaay ee sanadii 2020-ka uu dalka Jabaan ka diray dayax gacmeed la dhaho Amaal, oo ay sheegeen inuu sanadda 2021-ka bishiisa labaad gaari doono dayaxa meeraha Meres, waqtigaas oo laga joogo 50 sannadood xilligii la aasaasay isutaga Imaaraadka Carabta. Gudahaanba daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xogihii iyo diblomaasiyaddii aad kala socoteen Alol Media TV. Siciid Samweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigu Xuseen Naajeen la socodsiinayay. Dan barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono. Sidaas iyo amaana Allah.